السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال وضع وضيال ميل كستا وقد كسوغنتهين يو حل كستا ويدين تهي قاد يطبن دي السلام يا ان واحد شعلا هاينا رور قضب او كو كو بنا ندلو داقو قضب كوبات ان واحد دوني واحد يرين ادكشا ياقو ان شانال كان خوغة توسي توب ان waxa sabay 2009kii markii uu horeeyay waxa loo rinjiray Heer Sare Muhammad markaa muqaalkii uu horeeyay aan galiyay tole maslaxi ligaas ay ahayd muqaal aan ka duubay buurta sheekh wadada sheekh ayu hawan xusuusta aan wax badan ma aan galin jirin aan culaysna ma saari jirin aan waayo maan ahayn dadka u fara dhuudhuuban social media-ha dadka aad iyo aad ka door bida baan ahaa moogtahay in xarumaha warbaahinta ama wargeys ama website ama ilaacad ama meel tababar ama sida daraadeed wuxuu iska ahaa waxaan aanan aad u dadaal jirin wax kaliya marba wax gelin jiray aan ugu talagalay kayd ahaan inuu ugu jiro aan laakiin barihii dambe waxaan arkay inuu yahay social media inuu noqday ama baraha bulshadu warbaahin saameyn leh oo dad badan ay ku xiran yihiin, dadku xog badan ay ka helaan. Sidaa daraadeed aniga laftaydu waxaan u soo jinjeersanayaa haddii Ilaahay ka dhigo, inkastoo dibriyaha uu soo jinjeereyba haddana xagga baraha bulshada inaan magaras waayo dadka halkaa maadaama ku xidhmeen dee weyn xogtu nala soo guurto dadki way xogtii halkaa ka helaan. Marka hogatusa tuub waa markii ugu horeysay aan iraahdo subscribe saara arbaasho adaka subxaanaka yaa cadiim yaa dadka qaar baa hadalka ilaa ay bilaabaan yaa waa inaad saartaan waa inaad saartaan ama subscribe saar horta dee wax kasta barashay u baahan yihiin laqabsi buu baahan yihiin ku celcelin bay u baahan yihiin. Marka raalli ahaada sidii loo oran jiray hadaanan odhan garanayn oo waxbarasho u baahan. Marka kanalka ku xidhma meesha cas taabta ama halkaa cas cuskada, inagu eragaa cuskada halkaa cas baynu isticmaalanaa insha allahu tacaala. Meesha cas cuskada maxay ahayd like iyo sheertana yana waa xabeen waa inta jumlada wada socota insha allahu tacaala. Intaan yana waa idin la ogaan. Marka haddii Ilaahay ka dhigo waa xogta kooban waa sida channelka kulle waraysiyo badan insha allahu tacaala waan soo gelin doonaa. Sida dad badan ay arkeen barnaamijka taxanaa ah ee la yiraahdo kulanka gorfaynta oo kolba waxaan ku eego oo u badan barnaamij xog xambaarsan ama taariikh soo bandhiga ama waxqabad qof sameeyey soo bandhiga ama buug la qoray soo bandhiga ama hab nololeedka bulshada oo lagu gorfeeyo. Marka kulanka gorfayntana insha allahu tacaala sidaan waqti u helo waqtigaas ka yar mashquulkuna waa iska badan yahay, laakiin waxaan ku dadaalayaa insha allahu tacaala inaan waqti helo oo dee xog badan aad heshaan haddii Ilaahay ka dhigo kala duwan intii awooddeyda ah. Haddaan meelaha qaar tagtagana saasoo kale inaan wax ka soo duubo. Marka waad ku dheereeyey aad iyo aad raallu ahaada. Waa Cabdishakuur Maxamed Muusood ku dhaafaya. Asalaamu calaykum. Mayoon ilaaway channelkana subscribed halkii casayd cuskada like iyo share iyo love raallu ahaado. Wariga idiin sheegay waa markii ugu horeysay ee aan idhaahdo channelka subscribe, waayo dee beryuhu hore waqti badan maan sii jiray, laakiin imika waxaa muuqata inaan xaggii social media usoo jeeyo insha allahu tacaala usoo jeesanayo oo noqday meel weyn oo dadka Magarasa wixii xoga lagula wadaago. Marka aad baan idin salaamayaa insha allahu tacaala tani kulan dambe. Waa Cabdishakuur Maxamed Muusood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.